سياسي عبد الله جوان وكثيرتن سياسيين في الصومالي لان يا وحا وكا هادلي وذا هادلادو دخي الصومالي لان يا صوماليا وحانا سياسي كسو جيتي ان غوديغ وذا هادلادو الصومالي لان متليا اي هادان غار ويا ارغا سياسي وارمها سي قار كلا كا هادلي وحا دلديس كميدها دي دلكن سو هلجمي او دغالمي ا اسنام ليدرز كها ا وايرغها ا دفر عدا ا هدا جوغا وذا هادلك كواسا واخا قبن كرا واين كا قيب قاطان غلا Somalia regular mid ka history ga haye taariikh da haye ee maxaa ku wadaaday oo imka ee iyada siyaaso gol xogowal waa oo taariikhda hore Soomaaliya guunka idna garanaaya iyo mad Soomaaliyad waxay ahayd tan duruufi dhacayn oo waa in yara ay ka soo qayb galaan markaas ay waxay midan dhal noqon karaan laakiin hadii dad aan xogowal ahayn ee dhibaatooyada aan ku soo u soo dhibtoon oo nasiibkeena ama imka oo koytan noqdo yimid loo diro runti waxaan u arkaa inay waxba ka soconay British Protectorate Somaliland iyo Italian Somaliland amba Italo amba soo ay Soomaalo wixii loo oran jiray markii waxa riixayay aqoonsiga ee israaca waxa riixayay Somaliland taariikhda ay soo martay waxa soo gaaray waa loo ogyahay inta badan arud dhalinyaradu ma oga laakiin waxay noqotoon wax kasto loo dhisay hal dal ee wixii ka dambeeyay waa generation halgaab dadinina xariiq xunti ku dhalatay amba intii ka dambeysay baan dhalatay dalka ay ciidamadii SRM to ay la wareegeen waxa leeyahay marka dadka hadii wada hadal furmaayo wax walba marka meel la isugu yimaado si madashu u hagaagto waxa ka horreeya in wixii xajiina laga saaro waa in laga saaraa wixii labada dal kala fogeynaya waa in la isugu qiraa marka hore lagu wada hadli karaa laba entity two entities laba jire oo ah Somaliland Republic iyo Somali Federal Republic oo salka ku haya background history-good Italy Somalia British Protectorate Somaliland waxa meesha yaala marka in lagu leeyahay gobolka waqooyi iyo waqooyi oo magaci Somaliland inay republic afka laga dhawrayo marka inta taasi taagan tahay in la isoo ogolayn laba waaxood oo mid aha oo isu tagay imma kala labadii wada hadlaya waxaan u arkaa in aan dani ku jirin waxa ilaahay noqonaya halbacaad lagu leeyahay waxba aan ka soo raginin dad baa meesha yaala in si caqli ah loo xisaabtamo nimanka waliba Soomaaliya xukuma ee dawladda federaalka